marka wuxuu leeyahay anagu dad umbaanu haysano dadkaanu maal gashanay buu leeyahay waxaan jabaan ma midii yarano waxaan jabaan lagu sameeynin umalayn maayo kawnka dhanaynu ku noolahay magaalo kamid a inaan laga soo helaynin maxay waxaan jabaan sameeynin wasiir kamidaan filaya wasiirada jabaan ayaa la weydiiyey su-aal nooca ku saabsano markaasuu yidhi naxnu laa namlik siwa linsaan fanaxnu nastamir fi linsaan buu yidhi anagoo haddaanu jabaan nahay buu yidhi bini aadam mooyaane wax kale ma haysano yacni waddanku resources ma leh marka wuxuu leeyahy anagu waxaanu haysanaa waa qof bini aadama marka bini aadamkun baanu maal gashanay buu leeyahy maanta ma u malaynaysaa tuulo dunida ku taallo waxaan jabaan samaynay aan u oolin miyaad filaysa ama falaas ha noqoto ama telefoon ha noqdo ama gaadhi ha noqdo ama waxaan jabaan ama midi yar hano waxaan jabaan lagu samaynin u malayn maayo kownka dhan aynu ku noolahay magaalo kamid a inaan laga soo helaynin maxay waxaan jabaan samaynin maca kulli dalik haddana jabaan wax uma haysato marka wuxuu leeyahay anagu dad unbaanu haysano dadkaanu maal gashanay buu leeyahy haddii dadka la maal gashado waxaa xaqiiqa ah inay ummadda horumarayso daba dhallinyaradu waxay yidhaahdaan waa alxalaqa alwusta waa cidda isku xidha aabbayaashiiyo awowyadii iyo dadkii hore khibrada lahaa iyo da'yarta soo koraysa cidda isku xidha weeyaan waa cidda la rabo kuwa horena inay dhaxalka ka reebta wixii wanaaga ay hayeen kuwa dambena inay moodhal u noqoto oo soo koriso waa da'dan jaamacaadka iyo wixii la mid a ka baxaa bini aadamku waxay idhahdaan laba shay baa ugu muhiimsan waxa uu ogaado ama waxa uu baadho ama in philosophy waa labada qaybood ee ugu weyn falsafadaba bini aadamku wuxuu isku dayaa inuu ogaado waxa la yidhahda alxaqiiqa dhabta inuu ogaado waxani muxuu yihi wax kasta alculum aطabiiciya kulaha natural sciencesku waa qof raba waxani wuxuu yihi inuu ogaado ama physics dhigo ama chemistry dhigo ama biology dhigo ama waxaa doonta shay baad rabtaa inaad ogaato waxa uu yahay iyo siduu ushaqeeya iyo wuxuu ka samaysan yahay waa ashyaada markaa inaad xaqiiqadooda ogaatid xaqaaiqda kuwa qaybkiina waa ku jiraan alle subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro waxaa ku jira qofka bini aadamka iyo sida uu noqonayo waxaa ku jira bulshooyinka iyo xaqiiqadoodu say tahay iyo noloshoo dhan qofku waa xaqiiqa raadis shayga labaad ee bini aadamku raadiyaa bay yidhaahdaan waa alkhayr aw bitacbiirin aakhar alkhayru washar ama maxaa sawaaba maxaa gef ah maxaa wanaaga maxaa xuma ah values maxaa value ya noloshu maxaa loo nooliyey noloshu maxay qiimo leedahay maxay ku dhisan tahay valueska bulshadu ay ku dhisantahay waa maxay ama cadaalada dheh ama wanaag kala sheeg waxaad doonto ku tilmaamo waa value waxa la raadinaya alqiyam ilaa qofka bini aadamka haddii la rabo in la dhiso waxa muhima labadan baynu ka dhismo labadan waxaa dhisa bay idhaahdaan alcilmu waddiin qofku inuu aqoontii bini aadamka barto aqoontan bini aadamka aynu sheegayna waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamka uu kala dhaxlay aadanuhu marqura wax ma wada ogaado waxaan horta la baranayaa waxay idhahdaan waa ilaahay abuurkiisa labadan haddaynu si kale u tilmaamno waxay idhahdaan waa ficlullaahi iyo kalaamullaahi ama waa khalqullaah ilaahay abuurkiisii waxaan u abuuray inaad daraasayso iyo waxyiguna waa kalaamkii alle subxaanahu watacaala inaad daraasayso waxa alla abuuray daraasadeedu bini aadamku maalinba heer buu ka joogaa maalinba heer ayuu ka joogaa waana daraasa mutaraakima bay idhahdaan wax mar qura la ogaado maaha waa laga yaabaa labadan qarne ugu dambeeyey dunidu inay shawt weyn in badan inay durdurisay
laakiin labadan qarnay ugu dambeeyay waa labadii dunidu isu furantay ee in badan xidhiid wada yeelatay ee la isku dayay maskaxaha bini'aadamka oo dhan in laga faa'iideeyo wax badan baanay ogaadeen. Ay waxaa laga yaabaa qarnigii labaatanaad ka hor dunida wax guuxaaba inaanay joogin, saanka maa la gaadhi walaa dayuurad walaa dee shidaalba lama hayn. Shidaalka markii lasoo helay wixii koowaada loo isticmaalaa faynus buu ahaa iyo triga iyo ingaa in la shito, laakiin wax kale laguma falayn, waayo combustion ba ma jirin, wax la gubi karo oo energy laga dhaliya muu oolin. Waxaynu ognahay qarnigii 19aad qarnigii 20aad bilowgiisii buu bilaabmay in ama gaadhi la dhaqaajin karo ama dayurad la duurin karo ama waxa kale la samayn karo.